warkii oo dhan ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa waxa uu xariga ka jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada baraawe sidee warkaani ku faahfaahinaysa wariyaheena xafsa maxamed xasan ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabada daahfurka ka sheegay in dhammaystirka dhismaha garoonka ay astaan u tahay sida dowladda soomaaliyeed ay uga go-an tahay dib u dhiska soomaaliya kaabayaasheeda dhaqaale iyo isku xirka dadka soomaaliyeed ee ku nool daafaha dalka iyo dunida inteeda kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey xarika jarka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa caddeeyey in dhammaystirka gegida baraawo ay noqonayso guul weyn oo sare u qaadaysa dhaqaalaha dalka fursadna uu siinaysa dowladda goboleedka koonfur galbeed inay adeegyada aada loogu baahan yahay gaarsiiso guud ahaan bulshada ra-iisul wasaare qeyre ayaa munaasabada daahfurka garoonka ka sheegay in dowladda ay sii wadayso mashaariicda horumarineed ee bulshada loogu adeegayo ayaa ballan qaaday in waddada isku xirta garoonka iyo magaalada baraawe ay dowladda federaalka dhisayso si ay qeyb ugu noqoto horumarka guud ee caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed dhismaha garoonka diyaaradaha ee la dhammaystiray oo leh waddo ay diyaaradda ku orodo oo dherarkeedu yahay 2 kiilomitir iyo dhismo loogu talagalay rakaabka ayaa si weyn gacan ugu geysanaya horumarinta amniga isku socodka bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha garoonka ayaa magaalada baraawe ku xiraya suuqyada dibadda taasi oo dadka deegaanka fursad u siinaysa in kheyraadkooda badeed ee hodanka ah ugu suuq geyn karaan qeybaha kale ee dalka ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa noveembar ee sanadkii 2017 wuxuu dhagax dhigay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha baraawe oo ku baxday lacag gaaraysa 4.3 milyan oo dollarka maraykanka ah in iska kaashanayaan midowda yurub iyo dowladda federaalka soomaaliya xafse maxamed nairobi